shir lagu shaacinayay guddi lagu doortay shirkii midnimo ee ka dhacay magaalada Burco laguna daahfurayay barnaamij lagu magacdaray la furminimo ayaa ka qabsomay magaalada Burco waxaana ka soo qayb galay uqaal odayaal iyo guddida midnimo Cabdi Salaad Faarax ayaa halka ka akhriyay guddida maamuli doonto ee loo doortay midnimo guddida midnimo oo dhowr jeer oo hore aanu sheegnay inaanay wax siyaasada shaqo ku lahayn ee yeen guddi u taagan danaha iyo xoola qabsiga iyo walaalaynta saddexgalka beelaha habar jecel iyo habar yunis dhammaan deegaanka ballaadhan ay degaan ee ka mid ah Togdheer, Sool, Sanaag, Saraar, Saaxil iyo Kilka Shanaad haddana waxaan soo gudbinayaa magacyada guddida guddoomiyuhu waxa weeyaan Maxamed Cumar Fadhiyare guddoomiye xoogka ayaa la Cismaan Ibraahim gacanta taago xogayaha guud waa Kaysa Xuseen oo cays xiliriyaha iyo khasla jiris dibadda qaybta maaliyadda waa cilmi jaamac cawd inda deero waa garanaysan waa kan afaya gaama qorada u hadlan odaya wasaaradda waa aniga Cabdisaaq Salaad guddoomiyaha dhinaca mashaariic iyo qorsheynta waa Cabdinaasir Xaaji Xasan waa lixdaas waa guddiga fulinta waa guddiga ku mid ah Yaasiin Muusan Abdilago diiriya jaamac Cabdi Cismaan Saalax Cagacde Cabdi Maxamuud Cawd Khadar Nuur Cabdilaahi إسماعيل إبراهيم حسين زكاوي علي محمد علمي قولة فارح ديرية يتعانو مركعة دوما سنتين وحكى له هلقا كهدلي قد دي الشركة من نمو يقار كم دا وحقرت كيكا سوقا يبقى الشركة ني من لما كوافو تاسوا أنو خقبت الله هو الله دبري إيو عين أنو دويني إيو قوة تقرير waan aawada ku dhaafurayno aan yagowta saraar aan waan aawada ku dhaafurayno oo dhan togneer aan sidaa weeyd dadku malaa wax isleeyahay oo ma siyaasad baa toon loo wada toon maxaa meesha ku jira waa in ka qancinayna cid isha ku jira midba ku afur bayu galab sidaan furay midba ku afur baa shaqaynaysa intaas oo dhan bay soo mari doontaa maaha siyaasad dhammaan waxay ka walaaloobi doonaan noloshooda oo dhan bay labadan beelood ka walaaloobi doonaan waxaanu leenahay kalaxow laftawaa ku farxowna ilaahay ku siyaadiyo waa ogtihiin waa labada reer ee jiidda ugu ballaaran Soomaaliland wada dega marka kulli wax waa laga soo sheekeyay markii shirarkan iyo aasaaskiisa duruufaha keenay in shirkan oo kale iyo midnimada la isla qaato waxa keenay kala qoqobka iyo xasaradaha siyaasadeed ay siyaasaddu kaliftay iyo muddo dheer soo taxnayd waxaan leeyahay dadkani dantooda inay garteen dadkani dantooda ay ka shaqaysanayaan dadkani waxa weeye noloshoodii ay fahmeen marka xaqiiqada la eego waxay ka soo gudbeen dan qof leeyahay ayay ka soo gudbeen way leeyihiin xisbiyadu meelo laga ammaano meelo inay laga mucaarido meelo laga muxaafido waxaas oo dhan inaga way inaga dabeynta inagu waxaynu nahay laba beelood oo ku midoobaya danahooda inay wax ka qabtaan maadaama ay imankana jiraan ba dhibaabilo fara badan oo abaar leh oo xanuun leh midnimo iyo inamada deeyaan lagu sii dayna uqaal iyo codkar iyo salaadiin iyo siyaasiyiin baan baa fadhidaan la arkayaan aan la arkaynaay waa in gacan bira lagu qabtaa dhulka siduu u anfaco labada beelood iyo Soomaalilandba waa in la taageeraa si dhab ah loo taageeraa wax lala qabtaa Mahad Cali Goodir Star TV Burco.